hawlaha arlada haddii lagu go'aamino ummadda uu sabeeyo adeega laga dhigo ay furan idinkuma arkaysid ehelashiimo ay furan idinkuma arkaysid ila adeerko ay furan idinkuma arkaysid ila adeerko bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kulanti wacan wanaagsan idilahaantiin ba meel kastoo aad joogtaan iyo si kasto noo daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka tixraaca wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka tixraaca wararka waxaa maanta marti ku ah Sheikh Xuseen Cusmaan Cali oo ah gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo nagu soo booqday studio dhexe ee TV-ga Som News Muqdisho uu ku leeyahay. Ugu horreyn ku soo dhawow Sheikh Xuseen Cusmaan Cali ee TV-ga Som News. Waa maasanta aadan ugu dhawaa. Sheikh Xuseen, sidaan ka warhayno dhawaan gobolka Hiiraan dhibaatooyin badan baa ka tagnaa oo dadka halkaas ku nool ay tabanayeen oo ku aadan maamulka cusub ee Hirshabeelle ee laga yeegleelay halkaasi oo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi loo doortay Cali Guudlaaw Xuseen iyo ku xigeenkiisa Dabageed bar dhibaatooyinka xilligan ay ka soo cusboonaaday Hiiraan ka waran. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بعد ورتمر كوريس وحان كما ادعينيا سيده لي سو دويي حرونتا سميوس فدغد يعني مغالده مقدشو او مانتا لي وعد زومي برامجكا تخراع او برامج بدن او مدخده لو مرتي قادو ارتا صورتو وا مدخده سميوس اغاسيمها غود يو مدخده كلا وا اماد علينيا مركو روا وا كما ادعينيا ميد كاله gobolki Hiiraan hadda wax dhibaato ah kama jiraan. Maxaa yeelay maamulka Hirshabeelle hadda waa shaqeeyaa, waxaa ku sugan madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku sugan. Baryahan waxaan maqlaa in fikirkayga hadda fursad ay tahay Muqdishaan joogay oo howla ay gaaraan u joogay walaahow badan iyo waxyaabo badan oo gobolka laga bixinayo oo la leeyahay gobolkii amniga ba jiro, gobolkii waa haliisan, gobolkii jabhadaha jiro, waxaas oo dhan. Marka taas marka waxaan ku jawaabayaa gobolki Hiiraan xaaladiisu waa degan tahay, wax dhibaato ah kama jiraan, shaqooyinkii caadi u socdaan, madaxweynaha ku xigeenkii iyo xildhibaan Hirshabeelle meeshii ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ku sugan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka oo asagana baryahan ba joogay oo howlo badan ka qabtay. Marka waxaan hadda halkan ka cadeynayaa in gobolka degan yahay, howlihii Hirshabeelle iyo howlihii maamulka gobolkan ay ka socdaan, wax caqabadana aysan jirin sida wararka loo dhigaayo hadda aan maqlaayna aysan waxba ka jirin. Gudoomiye, waxaad ka dhawaajisay in gobolka Hiiraan xilligan dhibaato aysan ka jirin, laakiin sidaan ka warhayno magaalada Baladweyne beelaha qaar ee halkaas dega waxay salugsiin ama ay ka soo horjeedaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen, taas miyaad qarinaysaa? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waa maasan tahay Baladweyne 15 qabiilo degan, Hiiraan ma kibiga gaar ahaan Baladweyne 15 qabiilo degan. Haddii loo baahdo magacyadooda halaal u sheegi karnaa. 15kaas qabiilo waxay ku leeyihiin matalada, ku leeyihiin baarlamaanka, ku leeyihiin markuu madaxweynaha ku xayay iimaanka qamaan qamisa idan way joogay meesha sagaal iyo toban bishii ay ahaydaan maleena xaqiiqatan si waxa loo soo dhaweeyay aan caadi ahayn loo soo dhaweeyay qabaailkii reer Hiiraan soo dhaweeyay, reer Baladweyne soo dhaweeyay. Waa jiri karaan dad yar oo ama yaani ma garti aan sidaa u badnayn, waa dhici kartaa inay kasoo horjeedaan waxuna caqabad yani ay marka ay xoogo ay si waa fasuluusan yihiin. Laakiin 14 qabiil 15 qabiil oo xataa qabiilka hadda 15-aad oo hadda lagu daraayo hadda xoogo yar mucaaradka ah, xataa dadaa ka yimideen oo xildhibaanadoodii ay yimideen oo dadkoodii ay yimideen, marka waxaa la dhihi karaa madaxweyne Cali Guudlaaw iyo madaxweyne ku xigeenka waxaa taageeray dhammaan reer Hiiraan taageeray, waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay waa dareemi kartaa marka 15 qabiil markii ay israacaan ay wada qiraan ay xataa idaacadii ka hadleen oo social media ay ka hadleen ay yiraahdaan waa taageersana markay yiraahdeen hadda waxa waa markaas meeshaas waxa waaye waa dhici kartaa dadkii kalena waa la hadlo. Waxaa la yiri madaxweyne ku xigeenka koo markuu yimid aan soo dhaweynay oo bulshadii la kulmayay waxa uu yiri waxaan u nimid hordhac waxaan u ahay wari imaatka madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaaw Xuseen. Wuxuu kaloo sheegay cid kastoo wax tabanaysa, cid kastoo si uun wax ka yihiin, hadday koox tahay, hadday fardi tahay, hadday damaacad tahay, hadday gruub tahay, waa la kulmaynaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadalkaas marka
هذا الكاس مركم وحابه مدحينه كحيك إلى حدنا ولا جوا وجو مدحينه كم أوس كم أوس تكمش وجوا شقوين كي وحيدب وشي سنتي بعلى جودة جري كنت من وحنوي من بسيكي عريمه جودة هير فضرها وعسير حتى كسرنا حتى هولا بدن كوضو مركا تعز مركم حيك سنسا هير شبيلة وحاد آسود استي حمنا لبضة قول كسرنا بحرمان كسرود ولا بضة قول كوكبنا سوق إيران إيش بعلاقه أيات استي أيات استي مركا حتى مركي بحرمان كلا ديسينه baarlamaankii doorashada la sameeyay doorashadii waxa ku soo baxay ee waa la tartamay madaxweynii ximla ku tartamay madaxweynuhu xogeyanka ximla ku tartamay madaxweynaha Cali Guddoomaha halkaas uu diiday doorasho xor ah oo xalaal ah waxyaabaha la soo baxay waxyaabaha la isku haysto waxa kamida ee Cali Masar ka madaxweynaha ee Hirshabeel Cali Guddoomaha ee in ay ka dhacdo magaalada Jowhar iyo sidoo kale in ay ka dhacdo magaalada Beledweyne arimahaasi ay ku lug leedahay mas'uul kara marka dabcan Cali Masar ki shaqo kuma laha hadda madaxweynaha shaqo haya على مسارك وحواء حقيقة على مسارك والله بعنا وبدحينك حيانك أسايري هل كي جور على مسارك نعلها هاي أيوة بلدنا هكذا هذا بلدنا مركو يمين ده حواجير مركو وحواء ذاتك أسيق وكسور جديد قار هان ومتلاذ وكلها أيها حواجير وحنا كاني استبدل كي يمين ده كاني اللي هيش ولا استبدل أكون هاي أفرتي سنة هرا أنا بدحين على هن وعسح بدحينك حيان وعسى بدنا حاجة تاني هذا دورش على قلي استبدل أي مركو بدحيني حق مري بدحينك حيانك يا حاجة يمين مد عاصمته آه عاصمته طبعا هذا سيد البرلمان كان هو قرن وحان هو قرن إن عاصمته إيه تهير شبيلة دور إن تان هو قرن تبدل شيء ده مركه إيه بدلي كرتمال إلا لسجد البرلمان كي حد شرعي البرلمان كقول ما البرلمان كي مركه وا وا فدي ساتة فدي أقصى عدو قولي وسيري ده هرت على بسيا شخذ بكتوا وحان سيستم دولي ديدو استب استب وا مش ما باب ما أرض ما markii wasiirada la dhiso madaxweynaha 45 milyan hadduu xasaday inuu dib loo dhigo si hayaasha hadda ma buuxi karaan hawshaas waa si haya waaye markii golaha wasiirada madaxweynaha uu dhiso oo magacaabo oo baarlamaanka la horgeeyo oo la ansixiyo ajandaha ugu horeeyo laga leeyahay tahay war caasimadii isbeddel aad caye madaxweynaha xaggaas soo maray madaxweynuhu xaggaas halka go maray caasimadii markaa xageey noqonaysa degmooyinka uu gobolkiilanka ka koobayay degmada ay noqdoonta hadda anaga ma si magacaabi karno beledweyne noqon ma dhigi karno buurburtay noqonaysa ma dhigi karno jalaala sameeyno qorta ma dhigi karno maxaas meeyno qorta ma dhigi karno matawaameeyno qorta ma dhigi karno baarlamaanka ma si dawladdu waa parliamentary waay sida dawladda federaalka ay baarlamaanka u maamulaan federaalka ayaa dawlad gobolkiil shabeelan waxa maamula baarlamaanka shabeel ama maamulaa markii golaha wasiirada la dhiso ka bacdi adantaha la geeyo ay meel isku soo waafaqaan baarlamaanka la horkeena baarlamaanka waxa uu ka bedelaa ama waa ansixina waa ku raaca shaqadaas waa dhiman tahay boob ma jiro dhibaato kale ma jirto taas marka mid hadda aad sheegto muku lugreeda atri luku malaha maxay waa sugeyna anaga waxa system dawladeed aan ku soconaa system waxaan ku soconaa yaacna ma garsay hir shabeele waa dawlad goboleed dawladaha goboleed dawlad goboleedada kamid ah waana parliamentary waay baarlamaankeeda waxna dhisa waxna doorta waxna magacaabo maamulka hadda cusub ee la yeegleelay hir shabeele in buuq hadana uu ka soo ifbaxo soo nasi darama ayda ku dheerada la fiiriyo maamulka ilmo ma jiraba madaxweyni waa shaqada waa socota oo ku sheegay madaxweynuhu xigeen ku wajiga shaqo waa socota taasi kama hadlina laakiin beelaha wali tobanay in madaxweynaha uu la fariisto oo uu ka dhaadhiciyo waxyaabaha ay tobanay laga qanciyay maxay hortaaga dabcan anaga waa sheegnay madaxweynuhu xigeen ku waa sheegay waa eelamiyay gogishii ilaa hadda waa fiisataa gogishii ilaa hadda waa fiisataa dadaa soo galay waxta waa la soo galay gogishii ma dadka ma talaada oo ku leeyahay gudoomiyaha ku xigeenka madaxweynuhu ku xigeenka dawladda Hirshabeel dad kamid ah ayaa gogishii soo galay waxba dhiman soo ma wixii dhiman wada hadalkeed waa socdaa haddana iyadoo hawsha socoto meel fiican oo marayso wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda soo dirtay ayaa haddana noo yimid oo asagani ka soo jeeday Hirshabeel gaar ahaan gobolkiilan ka soo jeeday asagana wuxuu kamid ah dadka matalaada kula dadka wax diidan matalaada kula kamid yahay shaqada ayaa socota marka wasiirka markuu arkay xaaladda qiimeeyay gobolka gaar ahaan magaalada Beledweyne wuxuu arkay in wax ka daran ba ay jiraan qabaailka isaaska leeyeen uu arkay muxuu guduud galay marka makan iyo xawaad oo sukeen waashiisi gujeedeer iyo xawaad oo sukeen waashiisi gaajal xawaad oo sukeen waashiisi hawsha waxa yaani waxa uu qabtay ba barnaamij loo baahnaa oo mudda aniga aan ku talmaynay ayuu qabtay hashiisiin oo galay tan waa la hadaxta waa ogeeday inta uu wasiirka uu sifteen qalalaas aad jiray banaab baxyaad jiray mushaakil aad jiray markuu tagay waa xaliyay qoladiina waa la kulmay intan waa la kulmay qoladaana waxa uu ku yiri meeshiina joogi ilaa bal arintiina meel laga gaaray cabashidiina sheegta anagana waxa uu yiri wax talaalaha qaadina talaalaha militariga qaadina anaga hawsha ku jirnaa anaga soo fargelinay federaalka asaga u dhaafmay asaga hawsha ku jiro markuu asaga uu hawshi markuu waxa laga soo wasiirka inuu bayaan cad soo saar markaa wixii uu qabsoomay wixii markaas hawsha ku dhaxjiray markaas ka bacdi ayaan hadaan Hirshabeel maamulka Hirshabeel
iyo maamulka gobolka ayuu qaadan karaa go'aan markii uu wasiirka u yiraado waa ka qoostiyo meesha waa ka deeri markii uu yiraado iyo meeshii walaan ka qabto meeshii saasaas uu yiraado kulli waxaan hadda aan arkayna ama nasoo gaaray fafaala ah inay hadda wax dhadhow yihiin waxaan ka dareemaysa ilaa hadda magaalada inay degan tahay ee hawlihii socday oo mashruucii socday hadda socoto oo jidadkii laamiga ay hadda gaba gaba marayaan hadii ilaahay yiraado ila boorka ee hawsha ka socotay ee gaba gaba marayso hawlo badan ay jiraan shaqo matalaan aad ogtiin beer gidiid wax ay buundooyinkii dadabsanaa maamulka iyo garas iska shanay hawsha socoto marka hawsha sida loogu dalkaa socota weliba baryaha waxaan kugu sidara hawlgal baa jira hawlgalkaas marka madaxweynaha dowlad goboleed Shabeelle markii wuxuu la shiray golaha wasiirada siyaasiyaasha la shiray ayay hadda shaqeynayaan wuxuu aad ugu dheeraday amniga wuxuu sheegay maadaama doorashooyin iyo hawlo badan xilli kale gurugu amniga soo waxaan ugu soo fooleeyeen waa in amniga deegaanka Hirshabeelle wax laga qabtaa hawlgalada aad ka dhawaajinaysaa kuwa maanta ka socda miyey magaalada Beledweyne dabcan hawlgal caadi waa kani hawlgalka macna kale ma laha ujeedada kale ma laha waa hawlgal lagu xaqiijinayo amniga gobolka Iran gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne oo yaani ma kartay ciidamada marka waana hawlahoodii caadiga ah ay lahaayeen waan wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in hawlgalada ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiyaana oo magaalada soo gaaray ee ku heel walaal arintaas maxaa kaga jawaabaysaa dabcan hawlgalada Amazon waa dadka ma joogaan Itoobiya ama dhihi karnaa anaga waa Amazon waa Amazon anaga laba dowladooda aanu joogto heel walaal waa joogtaa waa shaqeynaysa Itoobiyaana waa shaqeynaysa oo Amazon Itoobiya kale oo soo gashay malaha waa Itoobiya Amazon ahayd waa oo maandeedka u leh nabad dhalinyaal inay yihiin ilaaliyaal nabad ilaalin inay yihiin hadda la kanood dhalinyaal loo bedelay marka ayagaasna qayb ay ka yihiin maxay yeleey markasta ayaga waxa waa weyna saaciidan markasta amniga inaga saaciidan waxa qayb ka ciidanka military ciidanka waxa uu ka guutada shanaad gaar ahaan qaybta 72aad waxa qayb ka abliiska Hirshabeelle talihii qaybta guud ee Hirshabeelle joogo taliyaasha kala joogo waxa qayb ka anaba sugu diya qayb ka marka hadda hawlgalka runtii wax badan laga faa'iiday dad badan oo yaani runtii laga tuhmayay inay magaalada qalqalka waraan la soo qabtay ala keenay meeshii yaani ma garto waa la soo qabtay qaar waa la siiday qaar tuhunaa jir waa la hayaa baaritaan ku socdo hawlgalkaas wuu sii socnaa waa hawlgal ka soo baxay amar ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleed uu yiri deegaanada Hirshabeelle waa in amnigooda la xaqiijiyo wararka qaar ee wali aan ka helin Beledweyne waxay sheegayaan Itoobiyaanka inay qayb ama hordhac u yihiin socdaalka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaag arintaas maxaa ka jawaabaysaa horta waxa badan aanu soo xiriiray socdaalka madaxweynaha waxa badan aanu soo xiriiray madaxweynaha waa tagaa taas waxa ay shaki ma cid lagu weydinay malaha taas madaxweynaha Hirshabeelle dagaal buu ku tagay misna wada si kasta ha noqoto adiga ama aniga hadda dagaal ku tagaa aniga ku bidhinaa aniga dagaal soo maada qaaday laakiin waxaan ku sheegay madaxweynaha dhawaa ii dheeraaba inuu tagi doono xagga Itoobiya uu adeegsamin aniga waxa soo kala xidda keenay ku filan tagistiisa haday dhibaato tagistiisa aniga ku sheegay talisaa jooga meesha taliski federaalka jooga militariga jooga taliski booliska jooga taliski waxa joogna masuulka aniga ku filan madaxweynaha Itoobiya inuu imaado ay madaxweynaha Cali Guudlaag inuu Beledweyne tagane Itoobiya uu kaashanmayno deputy uu kaashanmayno waxaan anaga ku filannahay waa laakiin waxa dib loogu dhigay xogo yar maadaama ay cabasho soo baxday ayaa la isla arkay madaxweynaha hadalkiis waxa kamid ahaa Hirshabeelle waa dib u heshiisiin isqancin isfaham isla filis hadalkiisa ahaa taas markaan aragnay hadalkaas oo madaxweynaha ku dhaq markaan aragnay ayaa waxaan soo baxday war dadka xogo wax diidan inta yihiinba ayaraadana ama habadnaadana halaala kulma halaala fadhiisto taasay ku timid wada hadalkiin waa socdaa damel fiican oo maray waxaad ogtahay xilibaanadii matalaadaas lahaa ee dadka hadda xogo yar iyo kacsan matalaadooda lahaa inay qabaailkooda la shireen inay qabaailkooda keeneen xilibaan dhiga weyna kamid xilibaan aad Cabdul Cabaal kamid xilibaan Geela kamid xilibaan xagga joogay yaani dadkoodii keeneen yaani alxamdulillaah marka waa process fiican oo socdo haddana wasiirka arimaha gudaha yimid maadaama federaalka aan hoos tagna anaga oo dowlad goboleed shabna ay kamid tahay dowladda dhexe aan hoos tagno oo aan gacan saar la leenahay wiilba oo aad aan soo fiicanahay ayaa waxa ka jira marka wasiirka in la yiri marka adiga ku dhaafay marka hawshi adiga hawshi gal adiga hawshi habay dadkii dhexdhexaadi dadkii nidaami wasiirka alxamdulillaah ilaahay khalas ee shaqo fiican oo noo qabtay waxyaabo aan xataa aan qabo weyna maamul aan qabo weyna oo aan ku fashilin aan dhigi karo dagaal ka dhacay halkaas oo shirkan ay kamid tahay oo aan wax ka qabo weyna waxa xaqiiqda aniga war ma qariyo aniga war ma qariyo hadii aad fashilanteen waa cadeynaysa maya waxaan qabtay heshiisintii macna waxaan ku wadaa dagaaladii dhacay xalintoodii qayb kamid aan ku fashilnay waxba laga qawaay wasiirka arimaha gudaha yimid dadkii isugu yeeri waa wada fadhiisi way wada hadleen waxba u qabtay marka dib heshiisinta asaa ta keenay halaha ayar oo hadal dib heshiisinta asaa keenay waa ogeyn macdalinina maxay qofka hadda shaqo qabta waa maasata ilaa raadwa anaga marba taag ma dhigi karno anaga la ka waadalaan waadalaanay
لكن نوم السورة قلنا نوم السورة قلنا ده قال كشركة نحكي دعينا حد نوم ده سكان نوم السورة قلنا وأنا جوجنا أنا نوم السورة قلنا لكن بعد الله سبحانه وتعالى وسير قال ما قدر كويمن ما أقبل كروني وحص صوبت إذا كسور قلوا سمحيتها هدي هذا محق من كريم طبعا هدي هذا محق من كريم ما عمركم حب بني وسين أو كفش لنتين بنيس كرت وطاس وسك جاروا وباب كلوا لكن واسكت ديني واجوجني ده قال كرت وكبر سن ما شان تكني وقاكل حقلني هيدا بدو وقاكل قابني وادميني أيجي عمرك وحيد قاعد سدين مركا لما ذا خلاه وحيد هذا أنا قاعد أفرس متسافر مكان اللي هذا سيد هذا ينوش شيء وحيد هذا أنا قاعد وحيد قبل سنينه جوديان مجاوبني نسخار قفوطة واي مجاوب شن تلاقيني أفرن تلاقيني أنا قاعد وحنا قبلينا أنا قاعد يلينه أنا قاعد مينين دهين مرة دي أنا مركا عن فرصة لانسين مركا فرصة دي أروح أدي راحت مركا أنا قاعد مركا كنت لقى لنا هوش سخابنا هوش إن قلوا وسير قاعد ما جوديان وسير كذا ما يصير هوش وقفته بيعلى بدن قبائل بدن ما يشتى كنا واحد يروح وكلا قال قلي هذا الحمد لله مركا هوش هذا تي هذا عاد كذا واجسي ودتك هذا وحواء وحالي الخرار سوقرته عبشيدينا كنا وحلو جدنا دولة ده حلو جدنا دولة ده مركا لو جدي إذا مركا جواب كبحينيس هذا ما يشتى مركا هذا دجال ما جرو خلا ناس لكن ما مركا يشبهله هوش يصير وقتها شقذين يا ودنا هالقل كان هالقل لو جد اللي جاي متحمينا تجاي هالقل وحياة معها هالقل طلوا وحمينا معها وهالقل أمني قال قبل كيران قارها مجال مدح بيل بيل مصر هذي أتقو متحميناها هيرش بيل على جودة مجال هذا بدويني دجال عم لبعض ديك رعده أدي ذي خذا طبعا هذا أنا متحمينا هذا بيل بحام فلين بيل دم متجام فلين لكن شكل يجي مجرو تحسين وتجا شكل يجي مجرو حد حارض وحلق يمينا برصاص وده حضر حتى صوما برصاص وده حضر صوما وده حضر على وده ما أها قبائل كثيران ما أها وقيب كميد أوها وقبيل كميد أوها أو بلو قبيل كأنت عن طريق رحا قبيل كو طلع مقنع لديه كريم مركا روطة لشيكوه بخاشي روطة لشيكوه لربا محايري هيران هادا داد كدقين مركي هادا حواقو يعني أنو كفائل سينا فرصدان يعني داقع لها دقين جيجي لها دقين مكان لها دقين سبو كاد واسوه داي هاي قبوين داقع لها دقين جيجي لها دقين بعد عدا دقين جيد لها دقين بعد جمال لها دقين دغودي عاد دغن فق محمد عاد دغن فق عمر عاد دغن حبر كدي عاد دغن قيبتا عيار عاد دغن يعني استح عمر عاد دغن رش شباب عاد دغن حد انت كو تري وا 14 قبيل وا قبيل كحبان عشان تو سما 14 قبيل وحي شوق شارين اي خيرين اي اي اي, أي بنان بحيه كسمايين او اي هوتيلاد كو شيرين اني تاغرسين مامل كو حسب هيس وين تاغرسين شيغن قبيل كان هدا ان كو شيغي خوغو وا غدودين سما بحي مدحوين لهاين مدحوين انا اكل كمر سما وي غدودين لكن تلد ولا ود ليهاي عاصمة ذيك هذين، وأنا بدل ليها عاصمة دي، أنا قدرنا وضع العاصمة دي، عاصمة عجار منا خبير منها، إنا كفضل شرنا، إنت هيك دينا، إن ليش سوا هوا، ليش راد، إنت هيك دينا عاصمة دي، حاجين جيسنا إن لي رادوا، وأنا بدل ليها، مركب حلق هذا، وحلق بدل ليها مركب، مين تكلم خاص عن مساقعه، حلبان ذي تجد نمان، أنا كواه أنا استيت كارجي بدين، كوي أنا مثل واجي بدين، نور بقبيل شو كان، كوه فدراك تنو وات يعني، فدراك كيس كده قوني واي، أنا كده هيرشبيل أنا كده واي، فدراك أنا هيرشبيل أنا هاي، أنا هيرشبيل أنا هاي، ملصق أنا حتى فدراك حتى قانو، لكن ده نوحان كلا هيرشبيل واي، ماشي يا إسكال معمولك، يا إسكال أود، لكن حلب أنا ذا فدراك وحكي، فدراك مثل هيرشبيل، سوقي كران هيرشبيل واي سوقي كران، لكن وحي سوقي لين، يعني مركز أنا قاعد كهرينه، دتك أي سوري ويلها أنا جواي، دتك هذا هبيلها أنا جواي، دتك وشجرة أنا جاي إحنا وشجرة أنا جاي adiga aniga waxaanu sheegay fadalka aniga dadka aniga waxaanu sheegayno marka madaxweynu ku xigeenka noo joogo marka hawsha marka intaas oo qabiil ah ayaa wixii kareen marka inta dadka marka inta yar soo maago waxaa loo ogolaaday in la hadlo saasay taa loo ogolaaday goob soo galay wada hadal imaadaan inta waxa ilaa waxaanu yimid malaha anaga marka kuma dhaqaaqay talaa militar kuma aanan dhaqaaqay macna waxaan fikireeyay laakiin waxa qashaneysay ma yaqaan aniga anaga kuma dhaqaaqay aniga talaa militar dadka ma sameeyay khatar ma sameeyay karnaa وحين أنا تامر أدار ما ذكرت ولا سيرته ما أنا أتبلك أنا ماشي أنا هاي صومة يعني ترسي أو كوشي ما أمرك أمرك هذا صومة قدامي ما أمرك قبل كجوج صومة ما ذكرت كحيان يعني كجوج صومة يعني أول دقمة جرا أول أنا ما هيسو لكن وحن طرينا شعب كسب أنا جا أن مثلنا أن طرينا مرة من هذا إن شعب كي أن بقال كحيان مرة إن دوات سمير منه إن دبنا ودي تان مرة إن ودي تات مرة لكن حرنا سي حال هوسع حال هوسو إلنا جارو حال كي أكو جرا مركا حال كي وحال كجرا مركا هير هنا دول مسوي قارن ما ملكي قيبتي متليسة أيها هداي تا فضرها يا هداي تا هير شبيه لبا أيها حد كجرو ما ذا حبينا واحد اللي ما ذا حبينا كهير حتى هدي لواب بعض وأنا إلا قشو قرقر تتيد ولا يقلي كره لكن ما ملكي هير شبيه لقود هان إي أمريكا هير شبيه لقود هان قرقر تلم يقلي كره قرقر تلم يقلي كره إن قرون كلام مجال هذا بلدوينا لقدر يسويه أو لسكويستو
garoonka hadda shaqeynaya iyo mid cusub oo laga soo horjeedo arintaas ma la socotaa hadda garoonka sorto waa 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 maqalay anaga hadda intaan joogo markii la aasaasay laakiin waxaan ku sheegaa anaga qaacidada aan ku dhaqmeynaa sidoo waxa anaga hadda waxa garoon waa elaborno waa elaborka waa xaliif waa sroble waa sorfaha anaga garoon waa kaasa hirshabeel aan ku shaqeynaysa kan maxa kan waxaan ku soo kordhay waa laakiin kan hadda dhageyso kan inuu ka caalamisan yahay midka hadda oo la isku haysto kan waas khaliif miyaa diidanta maya khasma halka sabab jisma maya anaga marbno wax siyaasada gobolka halaynaa marbno inay wax nagu soo kordhaan marbno marka elaborka hadda waa hadda korwisii ku xiganka jaadidka dowlad sabadan oo yimid iyo wafdi uu gaaminayo tarsman kalaal waxaan hadda noo leeyahay meeshii yaradaha iyo VIP iyo waxa la socoto oo hadda hoos ka socoto la socoto waxa ku xiga doona bankiga yaradaha ku xiga doona insha Allah waxa ku xiga doona in elaborkii biixireen loo sameeyo markii kala dhameystiro oo la dhiso oo kaas la bago oo kaas la qaado kaas u qaadi ka badan waa dhigi karnaa maadaama gobolkiiraan oo balaaniga gaar ahaan magaalada madaxbannaan ay balaaran tahay haddii waa dadkii dowlad goboleedada Puntland ka soo qoomay garoon ay leedahay maxaa kan loo fiirnaa meeqa garoon ay leedahay Puntland galmud meeqa ay leedahay baydhow meeqa ay leedahay yaani Jubaland meeqa ay leedahay anagana sidoo kale waa badsa karnaa waa kan laba waa noqon karaa saddex waa ka sii dhigi karnaa maxaasan ka furi karnaa dawaanan ka furi karnaa markasan ka furi karnaa laakiin kan laakiin muhiimadda waxa waa kana hadda taagan in la kanoo taagan oo aan wili oo wili la sameeynin oo wili aan meel la saarin in ku kala xarxar aan yiraahdo cid wada tayd u taala anaga barka fikirkaas ma qabno kana lagu shaqeyna kana la habeyna kana la dhisa kana la baga wasaaradda hadda ku wasaaradda sidoo kale wasaaradda ku dhaxday general xuud ciidamuhu hoggaaminay kuwa kale oo dega gobolka Iran halkaas ku wada degan miyaan la socon dagaalna soo arintaas waxaas wixii horo ahaayeen waa laga soo tiyaad waa laga maxaa ka dambiyay aad waxaad wixii horaad aad sheegaysaa maxaa ka dambiyay wada hadal ka dambiyay wasiirka arrimaha gudaha tagay federaalka tagay generalku loo yeeray daraag waa igu sirku asarkeen way kulmeen way kulmeen waxay ka wada hadleen ma sheeg wax kasta waxay ka wada hadleen barnaamijkan jira maxaa tabaneysiin wiil maxaa idin haysto waxa idin haysto oo aad tabaneysiin maxay yihiin saana tabaneey wuxuu u sheegay waxna wax waxa guud waxa lagu sheegay adiga mise waa si qayb gashay waxa wax waxa guud waxa gaar oo tabaneysiin soo qorta ani waa lay soo diray wasiir arrimaha gudaha ahay wixii aan qoraa waa waxayna waxaan u gudbinaa way goobjoogmaad kulan kaas adiga ana war bixinta la socda maamulka miyee aniga maamulka soomaaliya information kasta waa helaa aniga inuu xaggan ala kulmay waxa taa hiiraan bilow ugu tagay meesha ugu tagay walaal kulmay waa la socdaa inuu la hadlo waa la socdaa waxaan ku dhaleeyaa alhamdulillah dabaartana ismi alhamdulillah wa taqtar gaaran laha xamar fadhiyo taqtar waa u dhistay waxa ay dhameystay arimo kale ii gaar oo iska jirta oo hadda beeshi iyo nidaamki iyo maadaama xil doorasho lagu jiro kala orod lagu jiro yaani waxa soo dhama marka fasaxaas aniga ku imid marka iska ma iimaaneen oo fasax la ogyahay ku imid oo la ogyahay maamulka kul ee marka ku imid waxa kale ka imid seminar oo aad aan filay oo hadda inta ka qayb galay xataa jiray inta aan isimid aan u imid oo meesha aan ka qayb galay waa jirtaa marka aniga howl gaar aan imid laakiin anaga meesha waxaan ugu beddelay gudoomiyaha maamulka gobolka warbixin soo dhawaa helay habeenkii aan qaataa warka waa lay soo siiyaa saana la yiri inta loo socdaa saana la yiri hadda howlgalkaas waxa soo dhawaa ka warhayaa oo socda howlgalka marka ujeedkiisana ma aheyn ujeed oo ama madaxweyne Cali Gudwaala uu su'aal ugu keenay ma aheyn wuxuu ahaa howlgal caadi ah oo madaxweynaha dowlad goboleed uu ciidaamiyay oo golaha wasiir kale wuxuu yiri amniga deegaanada Hirshabeelle amnigooda hala sugay kaasa qayb ka ah marka aad yada oo maasata marka waxa waa su'aal aad yar u nahay barnaamijka tixraaca wararka ayaan barta kaga jirnaa su'aashan ku idin doono waxay tahay adigu gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Iran aad tahay maxaa qabta adiga qudhaad aniga ha ninka kaliya oo ka warhaya dadkii wax tirsanahay barka ayaashan boqdaa waa tagaa waa soo fiiriyaa xaaladooda ka bacda maamulka gobolka soo gudbiya gudoomiyaha baahiyaha meesha ka jirtaan dhaha hay'adii ma xiriir la sameeynaa oo dadku wax u qabtaan ayaan sameeyaa wax barashadii aan dhiirigeliyaa oo jaamacadaha waxa soo dhanaan tagaa waa u tahay deeq wax barashadii wax badan oo meel aan ka helna jirto dadka aan u adeegayno waxaan qabtaa tababarada iyo seminaarada ay yani hay'adaha soo qabyaanan furnaa waan xirnaa yani shaqada arrimaha bulshada ma aha shaqo amni ma aha laakiin amniga la shaqeynaa maamulka la shaqeynaa anaga shaqadeena waxay tahay waa yani adeega bulshada in aan amniga aan kala wadaagno oo la wadaagno misalan booliska aan kala shaqeyno in aan yani baahidi ogaano yani in aan yani ma garatay dadka xaaladoodi ka warbixino
inaan isku xirno maamulkii iyo shacabkii inaan isku xirno hadda madaxweynaha waxaan markuu iimaanahay ninkii kaliya qaban qaabiyaha aniga ahay oo hawsha wadi oo diyaarinaayo isku toobtoobsinaayo bulshada keenay wax sara shaqadeeda ba intaas baan aan shaqadeeyo waa shaqada waxaas aan qabtay waxaas hadda wixii arimo bulshada waa haya qabadka wuxuu ku soo koobmay isdhihi kara in warbaahinta oo kaliya la hadashid oo aad u sheegtid dadkii barakacayaasha waxba loo qabtay saas baa la yeelay oo kaliya dabcan shaqada waa kala tahay nin amni baa ku qoran yahay mid arimo bulshada ku qoran yahay mid maaliyadda ku qoran yahay marka shaqada waa kala tahay marka anigu qaybaha kale ma galana qaybtaydaan aad u qosayso aa waxayba tahayba yacni ilaa adigu warqad hadda aan diyaariya jirto oo arrimaha bulshada aan uga hadlayo shaqada aan qabno ilaa 10 qodob aan diyaariyay 10 qodob waxaa qayb ka ah isku xirka maamulka iyo bulshada wacyigelinta bulshada ka qaybgalka arrimaha bulshada u gaarka ah gudoomiye waxaa leedahay adiga wax baan qabtay oo gobolka hiiraan arrimaha bulshada u qaabilsan waxyaabo badan baa qabtay laakiin hay-adaha samafalka weli waa la dhaliilaa oo gobolka hiiraan ka shaqeeya maxaad u xisaabta moysa dabcan dhowr jeer aan waanay xaqiiqatan hay-adaha hadii ilaahay laga cabsanaayo waxbaa qabtaan waxaan hadda kuu sheegi karaa hadda waxaan kuu sheegi karaa waxaan kuu cambaareeyay uu idey wuxuu leeyahay dadkii igoo dhibaataysan ee magaaladii inay kee barakacaan ee halkaas wax ugu geynayaan taas waxay ahayd xilli oo aan ku jirno xaalad adag oo fatahaad ay jirtay oo dagaasay u kaadeeyde xilligaasay ahayd oo fatahaad ugu jiri oo gudoomiyaha asagoo shaqadii anagoo ku jirno ayay qaar ka mid ah hay-adihii marka waxay sameeyeen in dadkii ceel gaala tagay ay xoogo yar bilaabeen inay kisto ay wax ay kaalmo ay siiyaan taasoo gudoomiyaha marka uu kaxanaya ahayd laakiin wixii marka kadib aan iska aragnay oo maamulka la iska arkay hay-adaha samafalka ee gobolka hiiraan waxay kaga jiraan gobolka hiiraan gaar magaalada madaxda door la taaban karay kaga jiraan maxay waxa bulshada hay ayaga waa shaqo anaga aan leenahay hadda ma ka warhaysaadi hadda ka warhay inta hay-ad ka shaqaysay magaalada hadda ka warhay hay-adahan ka warhaya hadda waxaan ogahay oo hadda aan ku sheegi karaa islaam relief hadda ku soo qabto waxay hadda bixisay dadka ganacsatada oo tabakaayaalka yar yar kale oo tabartooda ay yartahay iyo hadda waxay ku bilowday inay wax siiso oo dukaamo ay u furto ganacsi u furto waa ka warhaya waxaa hadda jira hay-ad kale oo hadda dhawaan noo imaatay intaan joogay imaatay oo hadda lacagta bixisay 136 ilaa 31 kam oo magaalo beledu 4 xaafadood ka dhisan ee hadda waxa ay siiyeen lacagtii waxaa la yidhi bisha hore guryo ku dhista guryaha lagu dhisa bisha hore bisha ku xigtana haddaan ahaan aan la soo tara dhowr bilood soconaysaa oo hadda waxaa lagu mashquulsiya alwaax gadasho safiitadii bacyaashii waa intaan kala socdaa waa ka warhayaa waxaan ogahay DRC hadda inay biyo wado ay dadkii biyisina biyana siinaysa aan ka warqabaa marka ninkii yiri hay-adaha samafalka ee gobolka ka howlgala gaar ahaan magaalada madaxda beledweyne waxba maqlo ninkii yirahdo anaa beeninaya taas anaa beenin anoo arrimo bulsha waa shaqa aniga aan leenahwa hay-adaha waxbay qabtaan shaqay wadaan hawsh waa socotaa marka in macno la'aan hay-adaha laska idmaa taasna gudoomiyaha soo qaadta waxay ahayd xilli xasaasi aan ku jirnay xilli waxaan ku jirnay aan la tacaalina biyihii marka durbadiiba dadaa baxay reer dhagax jibsaa baxay oo biyi soo galay hay-adihii waxay bilaabeen inay meesha tagaan marka hore waxaa la soo dhiibaa sikeele iyo caagadii iyo waxyaabahaas waa bilow fiican waay marka xiga biyaa la shubaa marka xiga raashinaa loo gudbaa marka xiga lacagaa loo gudbaa ka maamulahaan waxaa qabatay marka waa qanacnay marka maamulahaan hadda buudooyinkaan dhisaynaa beergidii biindada yaa diyaariyay gudoomiyaha gobolka asaa diyaariyay ganacsigii uu yeeri hadda waa wadnaa shaqada asaa anagaa wadno dhaqaale anaga aan ku bixino dadka soo qaada lagu bixin waaya buundada waa la mari waaye waa socotaa waxyaabaha qabanay ka mid tahay yani wax badan oo la qabtaa jiro marka wixii mugta waxa waa laamiga hadda la dhisaayo hadda uu kambiniga saal u wado anagaa door ku leh waa diyaarini waa qalqaalini waa habayna bahaydaan tara waxaad ogtahay gudoomiyaha gobolka inuu beled inuu xamar yimid oo biyo xereenka mashruuci hadda kor aan ka hadalnay loo ogolaaday oo inta kula kulmiyaad ogtahay waxaan ognahay inuu dibadaha la xiriiray marka mashaariicda hadda gobolka ka socoto oo hadda la wada gaara magaalmada yaa keeni waa yani bacd allahi subxana wa tacala maamulkaa keenay marka maamulka in dhinac le laga fiiriyo oo dhinac le laga eedna laga eedeyo eed waa ogolnahay aad u ogolnaa laakiin inaan anaga eedey maaha wax qabadkan la fiiriyaa hadda xamar waxa uu ka socdo hadda xamar waxa uu joogtaa aniga xawar iyo gaar uu sheegay hoggaan waa dhameystay wixii ka dambeeyo waxaan rajeynayaa inuu aad u saado maxay tahay waajib wuxuu ka saaray arrimaha bulshada dadka waa la ogyahay qofka bini aadam waa waa mas'uul dagaasi waa mas'uul qofka waxaanu sakara hanuuna jiri arrima family la jiri family inaa intay joogan hal sanan ka maqnaa waxaan ku qasbanaaday marka inaan inta imaado baaritaan caafimaad aan sameeyo isbaaro markaas fiiri xaaladeed qiimeeyo
caafimaadka soo yahay inaan raho iyo ilmihii aan markaa hal sano ka baqnaa inaan umaado markaa waa waajib waan iga jaar waaye waan waajib labada og yahay waaye waa markaa soo baxayna walaa ogaa saasan waxaan waxaan rajaynaa maalmaha soo socda dii la waxaan qorsheynaa in aan gobolkii dib ugu noqdo gaar ahaan magaalada madaxda baladweyne markaa waxaan soo gabagabeynaa waqti waa dhamaar waa gobolkiina wax dhibaato ah kama jiraan shaqada way socotaa maamulku waa shaqeeyaa amniga gacantaan ku haynaa yaani wax hadda problem oo taagan ma laha shaqada meel fiican ma leh insha Allah diin madaxweynaha ugu soo celcelisina madaxweynaha insha Allah hawlo kale oo gaar ah ku jira laakiin waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ku tagi doona si nabadgelyo lagu soo dhaweyn doona si nabadgelyo yaani maamulka shacabka ugu soo dhaweyn doona aad iyo aad oo maasada waxa ka mid ah inaan rutiis walaa weydisay iyo sida yaani ma garta aad ugu soo celcelisay marka laakiin maamulka gobolka Ilaahay waxa lagu eedeeyaa ugu dambeentii in xurriyadda saxaafadda ay isla ilaalin dhawaan magaalada Baldweyne waxa lagu xiray wariyeyaal arintaas maxaad kaga jawaabaysaa dabcan wariyaha markuu hawl qabanayo inuu maamulka la soo socodsiiyo banaan dhaxla ma qaba ka wala qaba kara laakiin banaan dhaxa nidaam uu leeyahay in maamulka la soo socodsiiyo talaya cala dhuuxa sharxay maalo hor waa baqleysan oo yiri banaan dhaxa wala qaba kara anaga waa naga hor imaan kara madaxweynuhu fadhiyo yiri waa laga hor imaan ah yiri laakiin se loo hor imaan waa in tabeelihii la keeno tabeel cad la keeno oo wixii cad yihiin waa inay soo sheegaan waa in la amni marka wariyaha soo aan soo wargelinin oo koox yar oo meelka joogto oo wareyska soo qaaday anagana ma ogeyn jiraa xud ma la wareysan karamiyaan waa la wareysan karaa inuu soo wargeliyo xaggan aad aanu yiraahdo la soo wariyaha xag kuwii degana xagga ma aha kuwii joogi ma aha inta uu ka tagay tagitaankiisa xagga uu tagay xataa anaga ma ogeyn inuu soo wargeliyo waa imid saasan u socdaa wax kasto qalqal gili kara gobolka Iran amnigiisa cid aan qodol qadanayn mar nooc ah taba gaar ahaan magaalada Baladweyne gudana qiyaar inta ay ku soo gabagabeynaya barnaamijka tixraaca wararka sidaan hore idinku sheegay barnaamijka waxa marti ku ah Sheikh Hussein Uthman Cali oo ah gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Iran oo aan ka wareysanayna arrimo ku saabsan gobolkaasi Iran barnaamijka waxa soo jeedinaya anigoo waabir aan u mahadcelinaya kaamirmaanada barnaamijka kala qayb galay kaba weynay Maxamed Mursal aan ku mahadcelinayaa Sheikh Hussein adiga ku dhaada hawlaha arlada adilagu aamino umma daa sabeedi adiga laga dhigo ay furan leedu kuma arkaysi jeela keebo ay furan leedu kuma arkaysi jeela adeebo ay furan leedu kuma arkaysi jeela adeebo